حفلات لغوصو بندقية تحانها الدبين واي قوبجو كأهايين قدو ميال ديكمو اغا سميال فنانين اي دلن يرو عان كأبراها بلشدة ايا لغو قبتي مقالد مغدشو تحانهانا ايا لغدا وندونا ابكا نسية لباتن كجون بيش اي نكو جرنو سندا لباكن افري لباتن نسية او اه ابليكيشن لجان قاده يا تكنولوجيا دا عسريقا ايا لغو دياري افركن او كانال كواسي او اسو جرا برامجو دينيا وحبرشو عيارو مددالو يو برامجي كلا فيكتور كوتونيا و اه داركتر كفيلم كان ايا امهد عليا انتي كلاقب قادتي اساقا او سيكو بان اوغاها اللي وددي اي اسو مرين سو ساريستي سا Welcome everyone to this great night. It's a night that so many people have worked hard for over 70 days and probably more than that for prep and probably more than that many years of thinking about this day. TV drama and film is indeed a very difficult job. It's not for the weak, so the ones you're seeing here are strong. Congratulations to you. فيلم أو تي في دراما من السمايو وحسن معها شكل بدن يحيط الله أنت هاي دلال بدن نبتي حقاتي بالمانتي وصوت بالعليل والعسيتي أمولي أمولي عبد الناصر حريد وآه مدحا مسرح برودكشن وآه برودكشن كاسوس عري فيلم كان أيا شيء إن شركة دان أي فرصة دوين وآبورتي دان يرادة الصوماليات فلد عن عاوة أفر دينو شقد هذا المدة هي سوسة عتي بحافر حد إنه إن عن عاوة إن جلس وقيب قشان تحناها الضبين وحاسو صار كها شركة مسرح مسرح وحلا أساسي بشي أغسطس لوكم لغتني سد حدي وأنا فكر تي مد ما دحدا سر شركة أصل تي في aragtida iyo yoolka loo aasaasay shirkadda masrax waxay ahayd horumarin film sameyn Soomaaliya hadafyada masrax waxa kamid ah in dhalinyarada shaqo abuur kaliya aan loo sameyn sidoo kale loo kordhiyo aqoonta iyo barista xirfadaha kala duwan sida lightingka editingka and story writingka iyo film qaadista iyo qaybta farshaxanka waxa muhiim ino ah filim sameynta waxaan rabnaa in jiilka dhalinyarada soo socda ay jihow iyo wajiyo cusub u yeelan filim sameynta industry filmic Soomaaliya waxaan farxad ino ah masrax ahaan anagoo weli sana jirsanay inaan dhameystirnay taxaneenii koowaad ee dabin waxaan haatan ku guda jirnaa shirkadda masrax soo saarista taxaneenii labaad ee hawshiisa socota inta uu san sanadka dhamaan waxaan rabnaa inaan soo saarno taxaneenii saddexaad hadoo Alle idin insha Allah abka nasiye ee laga daawanayo filimkan ayaa ah platform fursad u siinaya film sameeyayaasha iyo xuquuq curiyaasha Soomaaliyeed inay ku soo bandhigaan kuna iibsadaan filimadooda midaas oo sare u qaadaysa shaqo abuurka bulshada iyo in sare lagu qaado sumcada dhaqanka Soomaaliyeed iyo in lagu soo bandhigo horumarka dalka سعيدة وحاو كتر سنية هاي مسؤولين تسر سريع نسية تحانان وحالك داود ونسية دهراء ومغشين أبليكيشن كنسية أو أه أبليكيشن لجان قادة يا تكنولوجي ده جيل كحسوب عدو محوية مركة نسية محوية نسية وبلاتفورم فرصة له وأبو رايو فيلم سمياش الصوماليات إنا يكسو بندقان كوني إيبسادان filimanta kala duwan ay sameeyaan hadii ay noqon lahayd movies ka series ka sida domino kale short films ka documentaries ka iyo wixii la mid ah ujeedada ugu muhiimsan ee loo sameeyay ama nasiye oo ka caawinayo ama sababta ay ugu soo bandhigayaan filimantooda waxay tahay horta si guud in film la sameeyo waa wax fiican waxa lagu dhiirigelinayaa sarana lagu qaadaya maxaa la yiraahdaa dhaqankeena
هرمك دالكا يسمع دالكا دكي كسوى كيف غالي بندق فيلم كان ايا اماني فيلم كان لغو مغا دري دبن gudoomiyaha degmada hodan ee gobolka banaadir ayaa sheegay in ay garab taagan yihiin halabuurka dhalinyarada bulshadana uu ka cusanayo in ay garab istaagaan anaga reeyada hadana waxa sharaf noo ah inaan qabiilno badan aragnay ayadoo filmkan iyo filmo kale lagu samaynayo degmada ka baxdina aan dhalinyarada wareysto in war maxaa jira meeshan filmi guma samayn jiray godada ay ahaan jirtay markii saan laga dhigay miyad film ku samaynaysan hadana ku samayn de gudoomiye maxaa la qabalahay nin oday oo hadda meeshan ka aqaano oo baabuur booliis iyo bastoolad macmala iyo alaab isku sita aan habeenka meesha isku aragnay runtii waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo haddii aysan jiri lahayn in horumarkan lagu tallaabsado oo magaaladan ay amnigan la isku hadlay karo arag ay leedahay ee caawa aan halkan u wada joogno iyo quruxda dadka soomaaliyeed iyo ganacsatada gaar ahaan degmada hodan waxaan rabaa inaan idila mahadcelidaan sababta horumarkaas ayaa qayb ka ahaa waxaan rabaa asal t v iyo gruubka ay ka tirsan tahaba iyo shirkadaha kale la soo bandhigaba waxaan idinka rabnaa oon idinka sugaynaa dalkan waxaan rabnaa inaan u jeedno qaab nabada taalanti leh dadkuna ay fikradooda iyo ay soo bandhigaan dad badan oo halabuuraa jiro soomaali ah runtii waxaa la rabaa dadku meeshii ay wax ku soo bandhigi lahaa in la helo fikirkoodana loo madax banneeyo oo la soo bandhigo la tusoo liiraa hebel ayaa keenay maskaxdaan iyo caqligaan taxanaha dabin ayaa noqonaya taxanihii ugu horreeyey ee somali drama trailer ah midkaas oo gudaha dalka lagu sameeyey iyadoo la adeegsanayo qalabka iyo farsamada ugu dambeysay ee lagu soo saaro filimada caalamka zakariya axmed muuse t v ga shabeelle muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah